madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saylici iyo xubno ka mid a goliisa wasiirada maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay socdaal ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Borama oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay howlo dib loogu dhisayo garoonka islamarkaana la filayay in howlihii shaqo ee garoonka xagga duulimaadka ay dhowaan ay dib u bilaabanto waxaana ugu horen halkaasi ka hadlay duqa degmada Borama Saleebaan Xasan Xadi iyo xubnihii kale ee madaxweyne ku-xigeenka la socday waxaana ay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay garoonka diyaaradaha airbotkana waad arkaysaan inta ka dhimana xukuumaddu waa ay ballan qaaday afkoogana waad ka dhagaysanaysaan haddii ilaahay idhaahdo laakiin dadka reer Borama maxaa laga doonayaa hadalkii madaxweyne ku-xigeenku yidhi inay ta'kiidiyaan oo ay xasuusnaadaan baa laga doonayaa laakiin hadday hindi noqdaan in dhulkay tageen degaan dee annagu soo rari mayno airbotkii wuu furmay wuu furan yahay maanta halkaa wasiirkii macdanta wuxuu idin ballan qaadi doonaa halkaa macdanta laga dhoofin doono iyo shirkadaha la soo wado dee reer Boramow barbarkay ka baxdaa waabakay la qaleen reer Borame dee goortay airbot lahaayeen may dhoweyn dhinacna waa laga hormaray dhinacna dibbaa looga dhacay waana iska duruufaha adduunyada iska caynkaasa waxay laakiin xukuumaddu siduu madaxweynuhuba sheegay ku howlan tahay sidii ay waddanka dhinac kastaba iyadoo priorities la kala siinayo waxba waxay ka mudan yihiin la siinayo in hore loo mariyo annagu haddii aanu nahay wasaaradda tamarta iyo macdanta laba xaalaba waanu xooggaanu saaraynaa horta waxaanu xoog meesha ugu weyn ee aanu isleenahay dhaqaalaha waxbay ka bedelaysaa waddankeennu sidan kuma jiri karo ugu dambeyntii sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saylici isagoo duqa degmada Boramana ku ammaanay howlaha shaqo ee uu ka wada garoonka diyaaradaha iyo sida ugu dhiiraday in dib loo furo garoonkii diyaaradaha airbotkii runtii Borama oo codsi nooga yimiday shirkadda diyaaradaha ee Jibuuti airline oo tirsanakan xagaaga waxaan jecelnahay dadkii aada buu imanayaa Soomaaliland aad baa loo imanayaa marka waxaan jecelnahay inay airbotka wax laga qabto waxaan la soo hadlay labada guddoomiye guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada runtii waxaan idhi dadkiina kaashada waxaad qaban kartiin qabto airbotka sida kaa iska diyaarsan yahay maadaama muddo dheera laga shaqaynin oo dee maarata u rifmay oo baabuurta ay reer Borama baabuurta ku barbartaan waxay noqotay meesha ku barbaray airbotka xirmay waxay noqotay meeshii baabuurta lagu baray noqotay tii waxay keentay in markaa airbotkii maarata dee ruf noqdo marka runtii waa aad iyo aad baan ugu hambalyaa runtii maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba gaar ahaan maayarka runtii aad howl adag buu ka qabtay waxaan arkayaa maanta maalintii waa soo maray mar dhexda ahayd ma soo marno dee maantana waa meel isku siman shalayna waxaa meel boqol ay ka sameeyeen taayirada ay ku sawirmeen baabuurta ku sawirmeen ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigii la socday waxay soo kormeereen biriishka isku xidha jaamacadda Camuud ee magaalada Borama oo howlihiisa shaqo xilligan ay bartanka ay socoto waxaana warbixino kala duwan uu halkaasi kaga dhagaystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa biriishka waa Cimraan Xuseen Aadan Muqbaayaha telefishinka caalamiga ee Star TV magaalada Borama.